siyaabood oo laga soo horjeesto qofka fikirkiisa adigoo adeegsanaya erayadan soo socda. I don't think so. I don't think so. Ma malaynayo. I beg to differ. I beg to differ. Inaa waa ka aragti duwanahay. Waxaan jeclahay inaan ka aragti duwanaado. I'm afraid I don't agree. I'm afraid I don't agree. Waa ka xumahay kulma raacsan fikirkaas. I'm not so sure about that. I'm not so sure about that. Arrinkaas ma hubo. That's not how I see it. That's not how I see it. Taas maan sidaa u arko. Not necessarily. Not necessarily. Dabcan saas maahan. Dabcan saas maahan. Yes, but. Qofku wuxuu ku sheegay waxa dhihi kartaa ha. Si aan idu ugu dhisid kadib waxa dhihi kartaa but. And then fikirkaada oo ka duwan wuxuu soo sheegay. Aad la wadaagaysa waa polite way of maaragtay waa si degan oo qofka lagu aragti duwanaan karo. On the contrary, dhinaca kale, no way, waa qofka markii si strongly aga soo jeedid, no way, I totally disagree, gabi ahaanba waa ka soo jeeda, gabi ahaanba waa ka fikir duwanaa fikirkaas. Dhammaan ereyadan isticmaal markii aad qof u muujinaysid inaad ka aragti duwan tahay adigoon buuqin oon dagaalamin, fikirkaaga si xore u dhiibo. Waa mahadsantihiin.